مناسبة وكو شاعيني مشرح نمدي سحل كحلبان قولها شعبك كرسيغ هوب لو بغول كنتن يساقال جامع إبراهيم عبد الله دول أيام ما انت لغو قبطي مقالة ذا مقدشو وحاكا سو غيب قرا أضياش دغنك علم ودينك يغيبها كل الدوين يبلشده أضياش دغنك إيان نبادونا دو أو مناسبة كهلا أياش إن جامع إبراهيم دول او يهي أقوانيهان هل أذيك أوله ونقل ما كرسيغان وسكسو تاقي waxay odayaashu ugu duceeyeen in Ilaahay u sahlo kursiga isku soo daagay Masar Dool waxaan doonaynaa sanadka maanta in makaayir weyn uu ka tashado masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa si aan u gaarno guulo la taaban karo in waxaan doonaa waxaan ku baraarujinayaa dhamaan makaayir weyn in isku duubnaado in isku Ilaahay ku guuleeyo aan waxaan leeyahay ha noqonin sidii kuwii jeebkooda buuxsadee naga baxayuun laakiin waxaanu rabnaa inaad isbeddel keento isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel muxuu ahayday dadkaagiiba kow waa inaad dadkaaga wax u qabataa hadda ha noqonin muxuu ahayday shisheeye gargaar dadka waxaan arkayaa say u dhow u badan yihiin inay shisheeye gargaar wada noqdeen maanta qofka kuugu dhow haddaad wax kale u qaban weydii ka kuugu dhow muxuu ahayday assistant ku ah reerkaaga ka dhigo la weynaga wada arkay inaga ninka reerkiisa daba watee inama era sawada ka cayay jaamacada ka wada bixay wada bilaa amalkaana amal u sameey inta isku day karto waxa wada halkan oo bogaadiyo oo la duceeyo xilibaankeena cusub ilaa soo dhiman tahay xilibaan jaamac Ibraahim Abdullahi jaamacdo ala ya xilibaan oo ku duceeyo marka uu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilkaas ugu guuleeyo inta labaadna waa qolada daamay waxaan ku leeyahay gabadhii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray oo hadalka qaaday musharax xildhibaan jaamac Ibraahim Abdullah Dool waxa uuna ballan qaaday hadii la doorto inuu habeen iyo maalin u adeegi doono dadka uu ku matali doono kursiga 2000 markii carta la tagay shaqadan ka bilaabay inaan dowladnimada halka in dhakayndhayndheeyo ilaa ay hadda la soo gaadhay maanta walaalahayga makaahil ay hor taagan waxaan ka codsanayaa inay si fiican i dhageystaan anigoo dhagahooda raba inay maqlaan Ilaahay idinkiis walaalayaal ujeedadeyda aan u soo doonay xilkan ee aan u baahanahay inaan wax bedelo waxay ka mid tahay markii aan arkay beesha makaahil Isaaq ee magaalada Muqdisho joogta ama dadka dibadaha jooga ama dadka cadaalada wax bartay dhibta haysta iyo hagaardamada haysta iyo caqabad la'aanta haysta ayaa waxaan u istaagay waxaan si raddaad meesha qabato oo Ilaahay kula garab galo dadka walaalaha ah aad garab ka hesho inaad buuxin karto kaalinta sida macaas ayaa ugu dhashaan u taaganahay ilacag ka dooni maayo alxamdulillah shukr rabbil caalamin wax ugu filan haysta waxaan is leeyahay wax bedel isbeddel samee Ilaah baan wax walba qadara sidaasan ku taamayaa wal marka koowaad iyo marka labaad waxaan ka codsanayaa hadii Ilaahay idinka dhigo inaad ergal noqotaan oo Ilaahay qadaro inaad codkiina siisan waxaan qaban doonana halkan ka sharaxaya bismillaahir kariim maxamed abdullah shabelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta